Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninkan qisada uu nala wadaagay wuxuu yiri haweenay baanu sheeko wadaag iyo shukaansi wadaag aanu lahayn, waanu waad isku jeclayn, jacaylkayagiina meel aad u sarreysa ayuu gaadhay, se laakiin aniga ayaa waddanka ka tegay oo waddamada qurbaha u soo kacay anoo gabadhii aad u jecel. Waqtigaana kala fogeeyey, xiriirkayagiina wuu kala lumay, kadibna iyadiina way guursatay oo waddankiibay ku guursatay, ana markii aan waayay qurbahaan ku guursaday. Iminka anigu waddankii baan soo degay oo qurbii waa ka soo guuray, iyadiina xaas bay leedahay, anigiina xaas baan leeyahay, laakiin weli haweenaydii jacaylkii wuuna dhex yaalaa. Iyadii waa jeclahay, iyaduna aniga way jeceshahay. Gabadha aan qabo jacaylka aan xaa gabadhaa u qabo ayaa ka weyn, iyaduna sidaa ii sheegtay ka ii qabto ayaa ka weyn. Arrintaas oo runtii aada igu ballaadhatay ayaan talo in la soo ciirsaday, buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Haddaynu istu taagno taladiisa, dadku xilliga ay dhallinyarta yihiin ee aanay reeraha lahayn way isjeclaan karaan, jacaylkooduna meel sare waa gaari karaa. Jacaylka laftiisa ayaa waxaa lagu micneeyaa inay baahi ka dambayso, yacnii labada qof inay isguursadaan kadibna ay isku baahi baxaan. Baahidaa jacaylka keenta ayaa la yidhaahaa. Marka inta badan qofku haddii uu qof kale guursado, baahidii way ka yaraanaysaa oo waa kan xaaskan uu helay uu ku baahi baxayo, gabadhiina baahida way ka yaraanaysaa oo iyaduna ninkay heshay bay ku baahi baxaysaa. Markaa jacaylku sidaad moodayso ma noqonayo, oo markaas ayaa waxa dhalanaya ama dadku ay isku jeclaan karaan wehelka, wadajooga, ubadka u dhashay, noloshay wada wadaagayaan, garabkii gaashaanka ay isku yihiin. Markaa walaalkaa, waxaynu sheegaynaa arrintan in aad maskaxaada aada uga saarto, haweenaydaana inaanad la xidhiirin oo taleefanaadkeeda aanad wicin, iyaduna inaanay kula soo xidhiirin, inaad isku dayda inaad aada isku ilowsiiso, inaad isku dayda inaad meeshaba ka guurto hadday suuragal tahay. Waa gabadh marwa, xushmad bay kaa mudantay, sharaf iyo qiimo ayay kaa mudantay, waa kii abwaankii lahaa. Asalkaba gabadhu marwa uu ninkala qabo kuma toobad sheego, waa arrin dhaqanka ka hor imanaysa, diinteenna suuban ee sharafta iyo karaamada le ka hor imanaysa. Naag la qabo inaad tidhaahdo waan jeclahay waa arrin haddii lagaa maqlo khatarteeda leh oo halisteeda leh, laakiin innaka maadaama oo talo nasteexa aad inoo soo doonatay si walaalnimaha uga catooya baan kugula talinaynaa, arrintaa ka fogow sidaad maskaxaada uga saari lahayd na isku day. Dumarku waa badan yihiin, haddaad gabadh labaad iyo gabadh saddexaad doonayso, hablaha quruxda badan ee dumarkeenna meel kasta hoganaya ee jooga ka doono, laakiin marwadaa ninka kale qabo ha ku agwareegin, hana la hadhadlin, hana markaas laax ha u dhigin si gurigaas uu dumo oo sababtiisa adigu aad yeelato oo aakhira iyo adduunba ciqaab aad ugu mudato. Intaas ayaan ku soo ururaynaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.